أحمد أو بالكورن صومالي بدن أي سنة كان وحي أدي دلك سعودية سي عمر يستان بالجودهان سنة كان عمره ده بالكورن سيدا يوقف عيد السنين. آدي هذا ورا ما حسنت هاي جودهان صومالي وحلاه وسع عمر يستسي آدي هذا وناكسن ودلك الصومالي سنة كان يكوي مادين جودهان صومالي يدا الصومالي ده يكوي مادين ما رب بدن عالم كا سيدا يوروب أمريكا إي أفريقيا انتبه لكن ما في الصومالي بودي هذا الفيري ده كسنة ده كان يمي وحي أهين ده آد وفر بدن أو سكر روح بدن كوي يمي ده كاسي وحنا سلية هاي فصد داس وحى سبب وح لبصنا ما ده حرم وحراء أو عدل كورونا أو شيء ده كوا أي كده هين حرم كا وحوي يلو ويو كبني جاي هذا كلو أنا وحنا سلية ده الصومالي ده فهمي عم هذا إيو إنه صوب وقلان قبها بركة سنة عبادة ده taas ayaan isleeyahay hayaa iyaduna sabab u ah oo marka la fiiriyo dadka Soomaalida waagi hore waxay ku iimaan jireen si shakhsi shakhsi ama qof qof ah laakiin sanadkan waxay kaga duwanayd inaad arkayso dad badan oo faamila ama waxa weeye reer dhan oo waxa weeye soo cunraystay oo ka kooban waalidkii iyo awlaadii intaba marka taas ayaa aad iyo aad sanadkan ay uga duwanay sanadadii hore bal ka waran tirada ama waxa lagu qiyaasi karo Soomaalida aadka u faraha badan ee sanadkan ee umrada uu aaday dalka boqortooyada Saudiiga aad iyo aad baan ugu mahadsantahay qiyaastii waxaan is leeyahay ee Soomaaliya dadka soo umraystay ee waxay gaarayaan dhawaad 3000 ilaa 4000 oo dhaxaysa ee maxay yelay waxaan xusuustaa marka la xajinayo dadka Soomaaliyeed ee xajka joogan oo ay gaarayaan dhawaad 12000 ilaa 12000 iyo wax ka badan waxa laga yaabaa marka aad maanta dhashacatid inaad aragtid hal qof oo Soomaali ama aad aragba laakiin sanadkan 10 qof oo meel joogta marka aad aragtid 3 ka mid ah waxay ahaayeen Soomaali oo waliba Soomaali ka yimi marka taas ayaa la dhigi karaa waxa uu dadku aad bay sanadkan u farabanaayeen cabada yimi marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaa ku mahadsan bal Axmed oo ka waran shirkadda Carafaad waxay markaasii xarunta ugu weyn ay ku leedahay deegaanada Puntland dad fara badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadaasi ku nool ayaa dhoofiseen oo gaarsiiseen dalka boqortooyada Saudiiga bal ka waran sida aad u qaadeen iyo qaabka aad ula shaqeeyeen bulshada Puntland ka tagaysay sanadkan walaalad yar baan mahadsantahay shirkadda Carafaad waxay ka mid tahay shirkadaha Soomaalida ee ka shaqeeya xajka iyo cumrada gaar ahaan Puntland shirkadda ugu weyn ee ka shaqeysa xajka iyo cumrada weeye waxaan sanadkan soo qaadnay dad gaaraya 200 qof markii cumrada dib loo furay dadka 160 ka mid ah waxaan soo qaadnay bisha Ramadaan waxaan ka soo qaadnay magaalada Garoowe si toos ah waxaan isticmaalaynay diyaaradda Daalo oo noo fududeysay safarka si toos ah nooga soo qaaday madaarka Garoowe noora keentay magaalada Jidda haddana aan rajaynayo insha Allah inaan sidoo kale ku celinno haddii markii waqtiga la gaaro haddii la haydmo runtii dadkaasi waxay fursad u heleen 2 sano ka bacdi iyaga oo tiro inta la gaaraya oo cumraa inay waxa weeye ku safraan safar toosa oo waxa weeye aan taraasiin lahayn meelana ay sii marayn marka runtii waxay fursad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd shirkadda Carafaadna waxay markaas u taagan tahay waadeegida dadka xajka ama cumrada soo gudanaya iyadoo horey baan khidmadaha u qabanaynay oo sanadadii la soo dhaafay oo korona ka horreeyaan qabanaynay haddana insha Allah tacala shirkadu waxay diyaar u tahay maadaama waqtigii xajka hadda la joogo ama uu dhow yahay inaan sidaasi la mid ah dadka Soomaaliyeed soo xajinaya aan khidmadda ugu qabanno si ay si fudud ugu soo gutaan camalkaas insha Allah tacala hawshan intaad wadeen bal ka waran ma jiraan wax caqabad ah oo si gaar ah adinka saameyn idinku yeeshay oo hadda aad nala wadaagi karto wax caqabad ah oo runtii la oran karo waxa weeye guud ahaan Soomaalida bisha Ramadaan soo cumraysanayay ay kala kulmaan xaramka ma jirin maxaa yeelay Saudiya waxay aad u fududeeyeen markii la soo gaaray bisha Ramadaan waxa la leeyahay wixii ku saabsanaa korone ama wixii la halmaalay oo waxa weeye caqabad ku ahaa dadka soo cumraysanaya ama soo booqanaya goobaha barakeysan Saudiya meesha way ka saareen xaramku wuxuu ku soo noqday sidii si caadi ah ahayd dadku si wanaagsan bay u cumraysanayeen u cibaadaysanayeen ayna waxa weeye u gudanayeen acmaasha ku saabsan cumrada ugu dambeyntii Axmed oo waxaa faahfaahin naga siisaa
waqtiga cumrada maadaama ay soo gabagabowday guud ahaan bulshada Soomaaliyeed marka cumrada u aaday sanadkan dalka boqortooyada Sacuudiga gabi ahaantooda ma soo wada laabteen oo ma soo celiseen mise weli dalka boqortooyada ayay joogaan? Aad baa war mahadsan tahay. Dadku way laabteen in badan oo kamid ah, inta dhimanna insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay guryahoodii ku laabtaan oo si wanaagsan u laabtaan. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Axmed Cabdi Samatar oo ah gudoomiyaha shirkadda Carafaad ee xajka iyo cumrada oo markaasi qadka escape-ka inoogu waramayay. Waa mahadsan tahay Axmed. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.